Guddiga Kobcinta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maamulka Galmudug oo ka kooban 11 wasaaradood oo ay dhowaan magacaabeen Golaha Wasiirada Maamulka Galmudug ayaa ku amray hay'adaha samafalka iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay inay bixiyaan khidmadda ku waajibtay. Kulankan ay guddigu ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayay kaga dhawaaqeen go'aankooda. Waxaana warbaahinta la hadlay markii uu kulanku soo idlaaday kadib wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos. Waxaan shirkan jaraa'id anuga hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah shir maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada guddi oo ka koobnaa ilaa 11 xubnood kuwaasoo iyagu loo xilsaaray horumarinta iyo dardargelinta dakhliga galmudug dhinaca dhaqaalaha ayaa maanta isugu yimaadeen waxaana ka soo baxay go'aamo markaa wax ku ool ah oo ahayd in la dardargeliyo howlaha canshuur aruurinta waxayna ka soo saareen ilaa dhowr qodob oo ay tahay qodobka koowaad in dhammaan shirkadaha ka howlgala deegaanada galmudug ay sida ugu dhaqsiyaha badan markaa ay ku bixiyaan canshuuraha markaa dowlad goboleedka galmudug looga baahan yahay arrintanka kale wasiirka warfaafinta maamulka galmudug ayaa been abuur ku tilmaamay warqad lagu baahiyey baraha bulshada taasi oo galmudug ay xiriirka ugu jirtay dowladda qatar kuna taageertay wadamada khaliijka arrinta kale ee muhiimka ee aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay warar been abuur ah oo dhowaan lagu faafiyey baraha facebooka iyo websaydyada taasoo markaa aan ka turjumaynin aragtida galmudug dowlad goboleedka galmudug waxay arrintaas si cad u beeninaysaa in warqaddii facebooka markaa lagu qoray aysan ahayn warqad ka soo baxday amaba ay wax ka og yihiin dowlad goboleedka galmudug arrinta ayaan rabnaa inaan markaa la wadaagno saxaafadda oo aysan waxba ka jirin galmudugna mowqifkeeda ku aadan arrintaasi waxay ku caddaynaysaa in aysan arrimaheeda u gaarka ah aan lagu faafin barta facebooka arrintan marka la eego arrinta sharciga macnaha dhinaca meediyaha galmudug wixii markaa ay iyadu faafinayso amaba ay soo bixinayso waxay ku soo baxaan si sharci ah warqad dikreeta oo war saxaafadeeda oo muhiim ah balse arrimahan lagu faafiyey ma aha warqad ka turjumi karta nidaamka ay u qorneyd marka la eego mowqif ama aragti ka soo baxday dowlad goboleedka galmudug marka waxaan jeclaan lahaa in wararkaasi ay yihiin warar wax kama jiraan ah jile jaamac jile TV-ga caalamiga ee Aerial Cadaado.